السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتي وايدين سلام يا ما تعرفنا عشر كان عشر نهار كان يدين كوسو قلتنو عشر كاسو عيوان كيسو يهي أبنازيشن عن هيلث أبنازيشن مجالين أما مجالو أو ساس وفيتي ويناتي يو عافيمات مع أنكار كان أو سوى إن سوى كان أو جيتان ومغاقة وصوخاتي waxay ka mid tahay tusaalooyinka ugu wanaagsan ee magaalooyinka ama magaalooyinka urbanization waxa loo dhaho. Urbanization marka saa u qeexno oo fiirino, guryahan hadda marka saa u jeedaan waa guryo isku dhow, aad ciriiri u ah oo maaragtay magaalo magaalooyinka adduunka ka mid ah ku taalo waaye. Marka insha Allah taasaan rabnaa inaan wax yar ka taabano. Ciwaanku waxa waaye urbanization and health. Waa maxay urbanization-ka muxuu yahay? Urbanization-ku waxa waaye in oo magaalada si macnaha physical ahaan si qaab ahaan ay isku bedesho oo macnaha dadkii oo ama korto ama dadkii magaalada tuulooyinka ka imanaya magaalada imaadaan ballaarato guryo badan loo dhiso dadkii population-ki dadka meesha joogay oo macnaha socdaalka oo soo geliyay inay aada u bataan. Marka damo magaalada saa loo soo galo oo badato damo macnaha dadkii iyo macnaha oo soo haajiray kasoo haajiray tuulooyinka ee badanayaan. Marka taasa waxay sababaysaa in dadka tirada dadka inay aada u badato oo soo geliyo magaaladaas. Marka waxyaabaha qaar oo dadka ku sababay inay tuulooyinka kasoo galaan ay soo galaan magaalooyinka cashirka ku soo qaadanayna. Marka magaalooyinka ugu badan macnaha waxyaabahaas ku dhaca waxaa kamid ah lahay Ingiriiska hadda Ingiriiska Great Britain and some European countries sida ula socotaanba dad badan baa u haajiray oo tagay oo magaaladii ayadoo si dadkii population ku badnaa malaayiin qof oo Afrikaan ama tagtay ama Asiana tageen. Marka waxyaabahaas kamid ah waxa la dhaca urbanization. Marka waxyaabaha sababa urbanization ko waxyaabaha sababa waxaa kamid ah natural horta waxaa kamid ah dadka qofkan in uu macnaha uu yareeyo waxyaabaha transportation ko ku soconayo magaalada inuu qaadi karo opportunities inay leedahay oo macnaha shaqooyin inay leedahay waxbarasho fiican inay leedahay guri fiican inay leedahay iyo gawaari uu ku socon karo transportation-ka uu shaqada ku aadi karo jaamacadda ku aadi karo meelaha waxbarashada ku aadi karo. Magaalooyinka waaweynku waxay macnaha qofka oo degan ama qofka u haajiro uu sameyn kartaa in oo macnaha familkiisa iyo asaga inay nasiib u yeeshaan ama opportunity ku helaan diverse oo kale ama proximity la wax la dhaho kala duwanaashaha ama usoo dhawaadaan macnaha opportunity fiican iyo market competition oo ganacsi fiican qofka inuu ka sameeyo. Marka waxayna fududeynaysaa qofka oo macnaha baadiyaha ka imaado ama tuulo ka imaado in uu macnaha uu meeshaas ka shaqeysto wuxuu u shaqeystana uu u diro familkiisa. Marka waxyaabahaas ayaa kamid ah waxyaabaha sababa. Marka waxaa kamid ah basic service oo dadka la siinayo sida isbitaalada iyo macnaha caafimaad fiican iyo shaqooyin fiican iyo waxyaabo kale kamid ah entertainment sida oo shilimooyin badana ku yaalo waxyaabo badana ku yaalo dad heesa caana joogo iyo macnaha waxbarasho oo quality leh oo heer sare ah. Marka urbanization-ka wuxuu leeyahay laba qaybo ah loo qaybiyaa push factor iyo pull factor. Push factor waxa waaye wax ku riixaya sababta ku riixaysa. Marka sababta ku riixaysa waxa waaye kaad soo riixaysa baadiya kugu soo riixaysa magaalada. Horta marka hore waxa waaye macnaha waxbarasho la'aan. Waxbarasho oo facility ma laha. Sida ogtihiin baadiyaha inaysan lahayn korontooyin bazaayid inay lahayn macnaha jaamacado fiican ma laha. Waxaa kamid ah shaqooyin fiican ma laha. Waxaa kamid ah caafimaadka isbitaalo waaweyn kuma yaalo isbitaalo yaryar
MCH ku yaalo. Mid kalena sewage systemka iyo electricity iyo sewage systemka ma laha, oo waxa waa dadku waxa waxyaabo kale isticmaalaan. Landlord systemna ma laha, oo qof walba meeshu uu rabo iska qabsanaya. Iyo inequality traditional system, traditional system isticmaalayaan ma aha sidan oo dadkan hadda oo magaalooyinka degan oo horumarsan. Pull factor, waxyaabaha oo dadka soo jiidanaya oo macnaha sababta soo jiidashada waxaa ka mid ah bed hire and hire facility fiican, haddii tahay caafimaad, haddii tahay waxbarasho, haddii tahay shaqo, haddii tahay transportation, opportunity badan uu leeyahay oo macnaha oo waxyaabo badan laga helayo. Caafimaadka laga helaya electricity oo 24/7 ku joogto, macnaha noloshaada sida u nooshahay ayaa kor u kaceyso, living standardka ayaa kor u kacayo. Urbanizationka problemka uu leeyahay waxyaabaha waxaa ka mid ah dadka caruurta yaryar oo under 5 oo ka yar 5 ayaa aad ugu dhinta in higher in rural area than urban. Macnaha magaalooyinka tuulooyinka ciyaalka yaryar aad ugu dhintaan marka loo fiiriyo magaalooyinka. Marka ayadana disadvantage kale waaye. Marka waxyaabaha kale ka mid waxa waaye child healthiga, caruurta caafimaadkooda, income ka waalidka, waxyaabahaas ayagana waa faktaro waaye. Marka waxyaabaha markii combination la sameeyo waxaa soo baxaya poverty malnutrition oo ah main problem oo ruralka oo macnaha dadka baadiyaha degan oo aad u sababa. Marka iyo malnutrition oo ah factor aad u caruurta oo macnaha dahriya iyo respiratory disease u keena. Marka waa disadvantage oo ah in oo macnaha dadkii oo kasoo cararaan baadiyihii ee magaalada usoo galaan. Iyo in uu kaco non-communicable disease, cuduran aan macnaha aan faafin, low and middle income countries. So dadka marka social dadkaas oo kale which urbanization dimension macnaha halkaas waxay ku badan tahay non-communicable disease-ka wuxuu ku badan yahay magaalooyinka hadda sii koraya. Smoking, most preventable cardiovascular disease and cancer. Asagana smoking-ka wuxuu ku badan yahay waxaa la dhahaa middle income countries-ka ku badan yahay, however, is wadamada China iyo India oo kale. So marka waxaa la dhahay sigaar cabista waxay ku badan tahay baadiyaha. Laakiin marka loo fiiriyo population-ka oo magaalada joog, laakiin haddii la dhaha kansarka waxaa ku badan magaalada. Marka taa waxay ku qeexaysaa magaalooyinka inay dhibaato badan ka jirto. Marka as waxyaabaha waxaa ka mid ah social problemka waxaa ka mid ah HIV and AIDS, iyo dagaalada ka mid ah drug addiction-ka ka mid ah. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah caafimaadka ka mid ah oo ah dadka qaar badana waxay la nool yihiin cudurrada non-communicable diseases-ka, iyo islaamiska guryahan isku raranka dadka dhahaan dadka qof walba siduu u yaqaan islaamiska. Waxaa kale oo soo badanayo threat of public health security ah, macnaha waxaa la gudbin karaa cudurro oo epidemic ah sida hadda oo kale coronavirus ka hadii jira oo kale pandemic ku noqon karaa. Finally, connection waxaa waaye waa xiriira ka dhexeeya of non-communicable disease, low income and cancer, macnaha xiriira ka dhexeeya urbanization-ka iyo non-communicable disease-ka. Marka adduunka aad buu u korayaa, last 25 years kala soo dhaafay aad buu u korayaa. Marka dadka oo magaalooyinka soo galaya oo low middle income countries-kana Afrika iyo Asia ku badan yihiin. Marka maxaa saameynta ku yeelanaysa maxaa waaye urbanization saameynta ku yeelanaysa waxaa ka mid ah kow, ma laha sufficient space, macnaha meel fiican aad ku noolaan kartid oo guri oo macnaha oo fiican oo space fiican leh ma laha, because dadka aad ugu badan yihiin. Waxaa ka mid ah saboolka ka mid ah, poverty-ga ka mid ah, unemployment-ka ka mid ah, shaqo la'aanta ka mid ah, development of slums, waxaa guryahan isku raranka badana dhismaayo. Haddii oo dadki ay yihiin low income ay yihiin, qasab waayo guryo yaryar ay samaysanayaan, because kama bixi karaan guryahan qaaliga lacagta lagu la gelinayo.
biyaha iyo fayadhowrka ayaa problem ku imaanaya, caafimaad xumo imaanayso, cudurro faafayo, iyo traffic congestion oo traffic oo adduunka laga yaqaan wadda magaalooyinka ugu caansan caasimadaha laga yaqaan in traffic aad u badan yahay. Sawirka marka aragtid waxaa waaye 2019 waaye, the mega cities ala magaalooyinka adduunka ugu waaweyn oo ku nool yihiin more than 10 million population, 10 million ay ku nool yihiin. Marka lagu soo qaato waxaa ugu horeyso Tokyo, ugu horeyso waxaan umaleya dhaka city waxay soo gelisaa around 8-9, soo gelisaa around 15, waxaa waaye around more than 15 million ku nool. Marka wadamadan caasimadaha adduunka ugu dadka badan waa. Marka hadda oo kale tusaalaha ugu fiican lasoo qaatay waxaa ka mid ah dhaka remains alda ee caasimada Bangladesh ee dhaka waxay densely populated waaye, waxaa waaye 47,400 qof per square kilometer, halkii kilometer oo square ah waxaa degan 47,400 qof. Macnaha waa dareemi kartaa dadka badnaanshiis. Marka adduunka nambarka saddexaad ka gashaa population sanadka saddexaad waxay gelaysaa number one. Marka waa maarte waxa waaye waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya ka mid tahay aadan umaadsantihin asxaabta inta nala socoto, inta aan nala soconin, iyo inta kaleba haddii cashirka wax ka faa'iiday please subscribe nosar, like tana iyo share tana ha naga bakhiilin. Wixii commenti aana hoos igu reebo suggestion ah insha allah casharo intaan kasii wanaagsanna waa soo wadnaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.